xirgas yaa bare dacaayada badan ayuu esan uga fidiya oo ah waxay doonayaan inay goorigu moostaan waxay doonayaan inay ummada xilada degan xaaqaan waa dadka saraakiisha soomaalida waxaan u sheegay waxaan u dagaalamaynaa inay tahay dhulka soomaalida maantii oo laga xoreeyo qariska fashis in la helo maamul dad ka wada qayb galo oo garsoor xaq arag waa isugu kayam in aanu wada xorayno ka afgooya jooga ka kisbaaya jooga iyo kaseena jooga saal baa imanaysa waadaa maxaa goladu qoyo dhan uga dagaalantaan oo keliya waxa weeye awoodda ayaa imika intaa ku sugan ee waxaa dhiman intaa diwa inaad dagaalka nala soo gasho waa dadka nala qaada ayaa dhiman si aanu dagaalka gobol walba u gaarsiin kulaylka karka karkarka karkaar wadaarinta korneylka kawaanka kama dambaysta Noofeembar saaran baxaadaggiisu waxa uu maraya in ashahaada lagu kari waayo taa beddelkeedana maxamed abiib ayaa laga hahaya weliba muuse sharci sharci ayuu tasbiix ka dhigtay hadda muusuhu waa muusihii cabdiraxmaan tuure madaxweynaha xabadda ku riday haddana waa isla muusihii isagoo wasiira dagaalkii sokeeye dalka ka riday ee haddana isagoo wasiiraha qoriga qaatay muusuhu waa muusihii ay isaaqoo dhammi uga taag waayeen daadinta dhiigga rag tolkii ah ee fagaaraha kaga faanayey anoo wax dili kara waxa uu dilayay ee uu halilayayna isla dhiiggii saaq iyo rag tolkii ah weliba abtiyaashii ayay ahaayeen waxaa sheegaya muusihii haddana isaga oo wasiira shacabka bakhaaradooda raashinka ka dhacayay ee ka xoogayay in uu ka toobad keenay iska daayay ilaa maantana faanka u haysta masaakiintii u dhacay bakhaar weerarsan marga arrino weyna ayaan gaari dhaydaa bakhaarkii soo dhigay kosaalo kudar kudar xawaash kudar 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 markaan buuxiya ku dhaqaajiya kosiyaa lagu qoraya qori arkaan kan ku qor muusihii isagoo gudoomiye xisbiga hargeysa qaraxyada shaanida ka fulinayay in kuwii ammaanka u diray iyo kuwii dabaca lahaa ee dalkan inay xukumaan doonayaan waxay soo sheegayo waxyaala ammaanka ku lidda ah iyo inay isku dayaan inay qaranka kala geliyaan hadduu madaxweynuhu 82 ka qaba waado maxkamad baa la geliyay waayo muusihii markii uu xilka qabtay wasiirka ka dhigay ninkii harka cad isagayo jabhada wataa ciidanka dagaalka hargeysa kula galay isagoo wasiirahana yidhi golaha wasiiradu waa argagixiso dastuurka qaranka oo aan qorayn ba qof xukun maxkamadeed ku dhacay xukunkiisana aan dhammaysan in xil dowladeed loo magacaabo haddana muusuhu waa muusihii bareerka cad wasiirka uga dhigay in adeerkii oo dastuurkuba ka dhaartay in xil loo magacaabo weliba siiya awood ah wasiirka wasiirada muusuhu waa muusihii xilkii labaad ee weligiiba qabtay haddana somalilan dhexdeeda dagaal kaga riday ciidankii qarankana uu keenay muusuhu waa muusahan maalin ba reer hafka la odhanaya dhulkooda haddii u dhig lagu dhahan la jiqiska dhigay hadda waa muusahan wasiiradiisu fagaarayaasha ka caytamayaan xataa xinifo baraka cayaal ka shaqeyn lagu yidhi isagiina isagoo miirkuba ka maqan yahay rag xasaanada leh waa ay mamnuucba tahay in uu meel la istaago ku leh waa ay nama yaryar oo edab daran waanu edbinaynaa iyo dharbaaxaan la dhacayna waxau sidaas ku leeyahayna waa xildhibaan shacab soo doortay muusaha ka ahaa kuwaana rakaabka ka dhigtay ayaa maanta rag xasaanada leh oo dastuurku qorayo xadhig iska daaya xataa in aan su-aal la weydiin karin intuu bacmadow madaxa u geliyey aftuub iyo qafaalasho ku qaatay oo geystay meelaan la garanaynba maxamed abiib kan maanta uu qafaashay waa maxamuudkii golaha wakiilada ka dhex doobi jiray 93 ilaa iyo 2005 oo wakhtigiisii jooga maxamuudkuna waa maxamuudkii markii uu xildhibaanka ahaa keligii baarlamaanka miiska garaaci jiray isagoo horjeego u ahaa aqlabiyadda golihii wakiilada wakhtiga maxamuud iyo maxamed waxay ka siman yihiin in labadoodba jiif iyo joog u diideen laba xukuumadood oo muddo martelinaysay maxamuud waxa uu ahaa maxamuudkiina cigaal iyo xukuumaddiisii wakhtiga keed ay harsadaan ba u diiday waxa uu ahaa maxamuudkii madaxweynihii dhammaa xilka xayuubin ka keenay ee codka guddoomiyihii baarlamaanka wakhtiga uu ina cigaal kaga fakaday oo kaga baxsaday cigaal duufaanada xaashi oo xildhibaan ah wuu ka ladi waayey ilaa markii dambe uu saamo u bixiyey maxamed abiibna waa maxamuudkii wakhtiga ah oo aan laaxin laga jarayn intii ina xaashi samayn jiray uunbuu maanta samaynaya
وليبا إنا حاشايا إساقا برادير أو محمود مدحوينيه دما إنو حلكا كحيوبيا يوسكو دي أو هال عضا يوكا فكر سيرا أواجبين يدستور كقرنكا لابد بردان ليرامد بو اختيقي سيچوغو دامال ليا دعدا عانلو تادين تان يرتاود دقالما حكومة تحياتك كل حساب تما آم بونكا ديمين بيرك كدين معارض أدق وان لبقسن أي هاي محمد يا محمد وعيسكو كلها قال لبا مدحوينيه ومنات كيسو ليهي وليسيادة سياسة يشحذ كل بلقوريو كل الكيدنا عن أحي هوغي من نورا يا ميد مركي بهيدكو قاريو ووحك ليسكداي عانات كيسو لهين كل الكعب عدك إيمان إياه إيمان الله إذا محمد أبي محلقو هيستا يا رونتا رونتا وين عبتعي محوم موسى وقحناقا هذا لدقية أو هذا الكلولية بارلماك محاك دعيتشري وحفر بضم باكل عاي حبضا لقدي محي الساق والساق وقبقة أروا الله كل مكرا عنا قال كلا عنا قال كلا حين واحد وانا أم الساق والي بدي هي قبا هي إن خنطة كلامك قبضه لكن أنا قبلي ما أنت شهد يحبان يا رجل هو الدحمان هو وشاهد بان هو محاد عيا لفور كذا سكرو ذي موسى محدونيا وحي الله نسيبي ما أنت دوني يعني الدميات مركي ما مول كريوايان قرنكي بيت بحد نمذي كعليين واخ كلمة شران وين مامول الكرواية دي من نتشب حد نمدي إسا سوركي محوها خاخايرات دي نقام ماذا أنو نقاني رير قاحو يا أيام محوها دوني قرن كاللغو مامول محمد أبيب محا حسانة دي اللوغة قادي واي محمد وابور بور كتيرسل مركو كوا waxa ka dambeeya awooda ururka ugu doomiyaha ka yahay ninka guran ee guushay guldarada gacantisa ku bacrimiyo jokerka golaha wakiilada markuu doono xira markuu doono fura ninka haysta shir gudoonka golaha iyo xildhibaanada aqlabiyada ayaa maxamed daah dabadiisa u fadhiya isagana xataa sabab u ahaa in maxamed ku guuleysto kursiga xildhibaanka maxamed abi marka laga yimaado awooda xildhibaanada ururka uu ka tirsan yahay ee ka waxa uu labeeyay oo haystaa dhamaan xildhibaanada mucaaradka ka soo jeeda oo ururkiisa ka hisbaysila tasaddexaad ee uu haystana waa 13 xildhibaan oo mucaarad iyo muhaafad bal leh balse ilmaadiradiisa oo taagan hadii la taabtaa anaguna waanu dareerina isagana hiil u ah oo waa tii xataa gudoomiye ku xigeenka shir gudoonku isaga dartii miiska u garaacay محمد كبر كوين أبيب كابور تاي بوروه كتن بيان يهي وليبا هدنا ننك حلبان لدي سفرة الشقة دي بدا وقو مقنا اي ديارة ده هدي بقوسو كالتشيستين اتساق درتين دك دك دلك وقوسو اللابتاي يغو آن نسرنا قولها أفكا اسكا قشربي يغو اسكا هيلوا حدبا محمد كام اي موسى اللبية سيداتن كحلبان وحان سود دمية قارين اي قبيقي سبق عانتو قو تشيران dagaalka siyaasadeed ee golaha ku dhaxmaray waxa dhulka madaxa lagu garaacay kornelka iyo kulmiyihiisa waa ka golihii 28-ka ha saddex xildhibaan oo kaliya ka helay waliba saddexdaba way isla reerkiisa xataa labada mudane ee ka aamusay iyaguna way isla ardayga kornelka waana sababta muuse markuu jaag iyo maare kala waayay oo maxamed abiib intuu bac madow madaxa u galiyay u qafaashay ilaa haddana aan lahaynin meel uu ugu xidhan yahay gurigiisana ha noqdeen سبو سلوح عليك صور بالشرعية هذو دنكوية هذي